بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعن ونكسن داو ذي هالكن وأنو حركة وركة كوسو ودبا ذا حقوقي وربحنو دعضو ينكيوا وإنا هالكن ندي كوسو قد بنجر نهديا لو رالو كان نقضو وعيبا دابد دونتان وركي قدن بيه سمالي كتاقن وحكم انو قندونا وركي قدن بيه قرح كدعا كسمايو يفافاهن كسو بحيا وذات آنا وكودن تي قرحا سي وعن ذي سو قد بندونا مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو كتحسيي غيري ذا شيق آنا وقرح لقد لي كسمايو يا أحمد محمد مذوبه أو كهاد لي قرح يكدع كسمايا اللي جود لي وذات كاسي كسو جدد دجنادا الصومالي لان تلسكا بوليسكا يا فافينك بحيد دجموين لغوري مقدشو عن ذي سو جود بندو نافينك بوليسكا أو كهاد لي ورك دع مقدشو يوم مركاسي سدا وجهاد لي أفينكو قد بدا يكوا كرايات كدا بدون تان هلك وانو حرك ورك كوسو دبادا دعذوين وربحنا يوم مركاسي عريمه عن ذي كوسو جود بنا هلك كودي هو وينا marka la kulanti waan daawadayaal fafayna ya kasoo baxaya qarax uu ku geeriyooday wadaad aan ahaa oo ka dhacay Kismaayo xafada Calanley qarax oo markaas laga maqlay jugtiisa inta badan xafadaha magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose ayaa ka dhacay isgoyska Somali Star ee xafada Calanley ee magaaladaasi qaraxan ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana la soo wariyay inu waha qarxan mid gaarigiisa lagu xiray Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo kamid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwada ugu caansan wararka ayaa intaas ku sii daraya in Sheikh Cabdi Nasir uu qarxaasi ku geeriyooday xilli uu dhawaan ka tagay magaalada Lascaanood isagoo magaalada Kismaayo ee magaalada Jubbaland deganadaasi u tagay arimo la xiriira kulan diimeed ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray goobta qarxa iyagoo xiray wadooyinka ku teesan isgoyska oo qarxu ka dhacay waxayna sidoo kale bilaabeen baaris hordhac ah lamaha amniga magaalada Kismaayo ilaa ay hadda kama aysan hadlin qarxas xilli markaasi halkaas ay ka dhacaysay doorashada qaar kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo deegan doorashadoodu tahay Kismaayo Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa ka taamaba ka hadlay geerida wadaadkaasi lagu dilay Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa ka tacsiyay geerida Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray waxaan ka tacsiyeynaa geerida Alle ha u naxariisto walaalkeen Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo gacanka haq daran ay ku dishay qarax miino oo gaarigiisa lagu xiray Alle ha u naxariisto sheegu wuxuu ahaa daaci si weyn u anfacay ummadda Soomaaliyeed oo dacwada iyo qeyrka ku faafin jiray guud ahaan dhulka Soomaalida isagoo magaalada Kismaayo u yimid faafinta qeyrka iyo baraarujinta bulshada si gaar ah waxaan tacsi ugu direynaa ehelkiisa qaraabadiisa iyo saaxiibadii uu sheekhu ka baxay anigoo isaga markaas Rabbi uga baryaya inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo ayuu yiri madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa hadaba ka hadlay wadaadkaasi lagu dilay magaaladaasi Kismaayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa ka tacsiyay ama tacsiyad dirayeen lagu dilay qoyska qaraabada iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo ku dhintay ama ku shahiiday qarax ay kooxaha markaasii arxanlaawayaasha argagixisada ahay kula eegteen magaalada Kismaayo madaxweynaha ayaa xusay in Sheikh Cabdi Nasir ahaa daaci weyn oo laf dhabar u ahaa markaasii fidinta diinta Islaamka iyo ilaalinta caqiidada suubana ummada Soomaaliyeed waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in falkaas arxandarada ah uu markaasii ka markacayo sida argagixisada duulaan uga tahay diinta Islaamka iyana la shahar doorka Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiyeynaa geerida Allah uu naxariiste Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo argagixisada cadawga ku ah jiritaanka ummada Soomaaliyeed ay ku dishay magaalada Kismaayo Sheikh Cabdi Nasir waxa uu ahaa daaci weyn oo noloshiisa oo dhan u huray fidinta diinta Islaamka madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo jannatul firdaws waxaana uu caafimaad degdeg ah u rajeeyay culimada markaasii iyo muwaadiniinta kale ee dhaawac ka soo gaaray falkaas arxandarada ayaa lagu yiri warkaan oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya
muqdisho ayaan u soo laabanaynaa taliska booliska ayaa faahfaahin ka bixiyay degmooyin la weeraray ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay kooxo weerar bambaanooyin ah kuwa gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliiska qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir afhayeenka booliiska oo aanu la hadalnaa ayaa sheegay in kooxda argagixisada ahi ay weerartay saldhigyada booliiska wadajir hoodan holwadaag iyo boondheere islamarkaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday warbaahinta loo soo bandhigi doono sida uu markaasi hadalka u dhigay afhayeenka ayaa sheegay in booliisku qabtay 7 ruux oo ku eedeysan inay soo weerareen saldhigyada booliiska sida markaasi afhayeenku uu hadalka u dhigay amaba uu sheegay duqa muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa waxa uu ka hadlay amaba markaasi uu wadaa isaga iyo wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii dib u habeyn ballaaran lagu sameyn lahaa baarkinka garoonka aadan cabdulla cismaan aadan cadde gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda ee muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar kulan kula qaatay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka soomaaliya duraan axmed faarax iyo mas-uuliyiin kale kulanka maareeyaha reer muqdisho waa maareeyaha muqdisho iyo wasiir duraan ayaa diiradda lagu saaray sidii dib u habeyn ballaaran lagu sameyn lahaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan sidii garoonka lagu sameyn lahaa qayb gaadiidka lagu baakimo dhanka kale kulanka ayaa la isu soo hadal qaaday sidii looga taxadiri lahaa dhibaatadii ka dhalatay ka dhalan karaysa markaasi taawarada dhaadheer ee ku agyaala garoonka aadan cadde kuwaasi oo ku yaala hareeraha garoonka sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska gobolka banaadir ee duqa muqdisho kulanka ayaa ku soo aadaya xilli garoonka ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan kuwaas oo ku qotomay ammaanka garoonka iyadoo mas-uuliyiin laga ceshay garoonka loona diiday inay ka safraan sababa markaasi lagu sheegay inay wateen ciidan 15 Febraayo 2022 ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay baarkinka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle asiga oo markaasi ku sheegay muhiimad in ay markaasi yaraanayso saxmadda taasi oo ka dhalata wadooyinka garoonka laga galo kuwaas oo hareerahooda markaasi la dhigo baabuurta waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal muqdishona maanta waxaa lagu qabtay munaasibadda sanad guurada 2022 ee ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay aasaaska ciidanka asluubta soomaaliyeed oo markaasi kasoo wareegtay 2022 sano 22 Febraayo 1907 maanta uu kale ayaa la unkay ciidanka asluubta soomaaliyeed munaasabadda lagu xusay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaj taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed mahad cabdiraxmaan gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida maxamuud axmed xasan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed taliye mahad cabdiraxmaan isagoo markaasi ka sheekeeyey waxqabadka ciidanka asluubta soomaaliyeed dhanka kale waxa uu bogaadiyey waxqabadka ciidanka asluubta soomaaliyeed ee markaasi ku kala sugan dowlad goboleedyada dalka dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan xuseen xaaj isagoo bogaadiyey shaqada ay hayaan dhanka kale waxa uu sheegay in ciidanka asluubta ay ka mid yihiin 4 ciidan ee lafdhabartu ah ciidanka soomaaliyeed ciidanka asluubta ayaa ka shaqeeya ilaalinta xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku jirta iyadoo markaasi sanad walba maanta oo kale la xusaa aasaaska ciidanka asluubta soomaaliyeed si kastaba xaaladda noqotay xuskaasi ayaa si diiran oo ballaaran uga dhacay maanta magaalada caasimadda muqdisho halkaasi oo markaasi si weyn loogu fantasiyeeyay ciidanka asluubta soomaaliyeed jiritaankooda iyo munaasabadda aasaaskooda sanad guuradaasi halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay kuusoo biiro ka mid noqo daawadaasha ku xiran subscribe saar le gray share gray araahda haddii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino
داود يال صاحب يال انت وربحين تنتهي كل مدن وحنا دين دافنا سيدا يا مانال.